Wali waxaa socda dagaalada u dhaxeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ee ka socda gudaha dalka Ukraine. Kadib markii 24-kii bishii la soo dhaafay ee February madaxweynaha dalka Ruushka uu ku dhawaaqay weerar ka dhan ah dalka Ukraine isagoo ciidamadiisa ku amray inay gudaha u galaan dalkaasi duqeymo culusna ay ku bilaabaan. Talaabadaasi oo madaxweynuhu u deliishanayay in Ukraine ay ka soo dhalaali weysay shuruudo uu hordhigay dalka Ruushka oo qayb ay ka yihiin dhexdhexaad inay ka noqoto dhinacyada ishaya waa Mareykanka iyo sidoo kale oo gaashaanbuurta NATO ee garabsanaya iyo sidoo kale Ruushka. Waxaa sidoo kale qodobada uu ku haysto uu ku sheegay in ay sameysanayso hub uu ku tilmaamay mid biological ama chemical ah oo nuclear uu la jeedo. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyay in ay qayb ka yihiin burburin iyo baabi'in ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gobollada ee bariga dalkaasi ee ku yaalla ee Ruushku u aqoonsaday inay yihiin dalal. Dagaaladu waxay sii socdaan maalintoodii 19-aad waxaana socday duqeymo culculus. Dhinacyadu waxay isdhaafsanayaan eedeymo ku aadan in ay baagsadeen dad rayid ah. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil Mareykan iyo Yurub ah ayaa waxa uu daaha ka qaaday inay socdaan wadahadallo ku saabsan suuragalnimada in nidaamyo difaaca hawada sare ah iyo hub kale loo diro dalka Ukraine. Wargeysku waxa uu tilmaamay in wadahadalladani ay bilowdeen kahor socdaal u dhowaan wasiirka difaaca Mareykanka ee Lloyd Austin uu isbuuca soo socda uu ku tegi doono Yurub si uu ula kulmo xulafada gaashaanbuurta NATO ee ku sugan Brussels iyo sidoo kale dalka Slovakia oo haysta nidaamka difaaca gantaalaha ee 300 ee Ruushku u farsameeyo kaasi oo loo isticmaalo in lagu soo rido diyaaradaha cadowga oo ciidamada Ukraine ay aad ugu baahan yihiin haatan. Taa beddelkeeda xukuumadda Moscow waxay ku hanjabtay inay beegsan doonto taakulada military ee reer galbeedku ku soo gurayaan Ukraine. Wasiirka Ku-xigeenka Arrimaha Dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ayaa waxa uu yidhi waxaan uga dignay Mareykanka iyo xulafadiisa daabulaadda abaabulan ee hubka inay kaga dhigan tahay Moscow bartilmaameed koonyada wadda hubkaasi isagoo uu jeedinayay digniin culus oo ka socota Kremlinka. Hase ahaatee Mareykanka ayaa waxay u muuqataa in tallaabooyinkaasi uu ku dhagaadeegayo. Waxa uu Mareykanku dhowr jeer oo hore uu ka dhawaajiyay inaysan u quduuceynin ama aysan dhagaha jalaq u siin doonin tallaabooyinka uu Ruushku ku soo rogayo dhulka Ukraine. Waxa uu sheegay Ukraine inay tahay dal madax bannaan ayna wadayaan tababarida iyo taakulada ciidamadeeda iyo ku taageeridda madaafiicda ee lidka ku ah taangiyada iyo diyaaradaha. Magaalada Irbin la yiraahdo oo duleedka Kiyev ku taalla ayaa waxa iyana ka socda dagaal xoogan. Dagaalada magaaladani ayaa ah kuwa fool-ka-fool ah oo taangiyada labada dhinac iyo sidoo kale ciidamadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Duqeymaha diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha droonka ayaana qayb ka ah dagaaladani. Waxaana muuqaalada ee warbaahinta qaar ay tabinayeen laga arkayay taangiyada oo masaafooyin dhow-dhow isku jira iyo ciidamada oo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan oo u badan kan culus. Waxaa sidoo kale laga soo sheegayaa ee galbeedka dalkaasi magaalada Lviv ee 70 kilomitir u jirta xadka Poland saldhig duleedkeeda ku yaalla oo ay adeegsanayeen ciidamada ee dalkaasi Ukraine kaasi oo tababaro lagu siinayay ciidamo Ukraine u dhashay ayaa waxaa duqeyn culus la beegsaday diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka kuwaasi oo ka soo galay xadka dhanka Belarusia. Waa sida ay ku warantay wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine. Duqeyntani waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 100 qof waxaana Ruushku ka andacooday dadka uu laayay inay ahaayeen kooxo uu ku tilmaamay calooshood u shaqeysayaal doonayay inay ka barbar dagaalamaan ciidamada dalka Ukraine. Hase ahaatee dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in duqeymahaasi dadka lala beegsaday ee qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan gaashaanbuurta NATO kuwaasi oo Mareykan iyo sidoo kale saraakiil ajnabiya isugu jirta howlgalla military iyo sidoo kale tababarana ka waday xaruntaasi. Hase ahaatee duqeymaha culculus ee galbeedka uu ka geysanayo Ruushka ayaa dhowaanahanba soo badanayay. Galbeedka ayaana ah mandaqad xasaasi ah maadaama ay ku yaalaan xuduudaha waaweyn ee gaashaanbuurta NATO dalalka ee ka tirsan ee xadka la leh Ukraine sida dalka Poland oo ah marinada mid ka mid ah marinada ugu waaweyn ee loo soo mariyo hubka dalka Ukraine. Mareykanka iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO oo colaadan ay ku kala aragtay duwan ayaa Mareykanku waxa uu kolba siilba jibaarayaa cunqabateenada la saarayo ee dalka Ruushka. Waxaana dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku ay ku warantay in iyaga iyo Shiinaha saraakiil ka socda ay ku kulmeen magaalada Roma ee xarunta dalka Talyaaniga si ay uga wada hadlaan in cunaqabateenada iyo sidoo kale saameynta uu yeelan karo dagaalkaasi laga wada xaajoodo. Waxaa Shiinaha Mareykanku uu tilmaamay inay uga digeen inay ku xadgudbaan cunaqabateenada Mareykanku uu ku soo rogay ee dalkaasi Ruushka. Waxa ay sheegeen saraakiisha Mareykanka ahi in Shiinuhu la kulmi doono cawaaqib xun waa haddii uu tallaabooyin taageero dhaqaale ah u fidiyo dalka ay deriska yihiin ee Ruushka kaasi oo yihiin xulafo ballaaran. Mareykanka ayaa fahamsan in dalka Ruushka uu maciin bidi doono
ee suuqyada dhaqaalaha iyo tiknoolajiyada ee dalkaasi Shiinaha, maadaama inta badan dalalka galbeedka ay qabteen ku soo rogeen. Shiinaha oo ah dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, dhaqaalihiisa miisaaniyadda wax soo saarka gudahaana lagu qiyaasay inay kor u dhaaftay sanadkii ay soo dhaafnay 16 trillion oo dollar, oona ah dalka labaad isagoo ka koreeya kaliya dalka Mareykanka, kaasi oo dakhliga gudaha ee dalkaasi uu yahay 22 trillion, ayaa waxa uu taageero dhaqaale uu siinaya dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushkana war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in tallaabooyinka military ee ciidamada Ruushku ay ku socdaan sidii la qorsheeyay. Waxa uu sheegay ciidamadiisu inay dhowr jiho ay ka wadaan howlgallo lagu baacsanayo. Waxa uu ku tilmaamay kooxaha xad jirka ah iyo sidoo kale kuwa aaminsan qoomiyadda midigta fog ee dalkaasi Ukraine. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Ukraine ay adeegsanayaan hub kiimikaala, sidoo kalena ay gabaad ka dhiganayaan goobo ay ku sugan yihiin dad rayida. Waxa uu uga digay gaashaanbuurta NATO dagaalka inay faragelin ay ku sameeyaan. Dowladda Ingiriiska ayaa iyana waxay wadaa cunqabateeno ballaaran oo la saarayo saraakiisha iyo sidoo kale ganacsatada u dhalatay dalkaasi Ruushka. Dhowaan ayayna ahayd markii kooxda jersiya oo sportiska kubadda cagta ah oo ka dhisan magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska ahna kooxda hanatay koobkii ugu dambeeyay ee Yurub iyo adduunka kooxaha looga dhigo, ayaa waxaa dhowaan cunqabateeno ku soo rogay dowladda Ingiriiska, maadaama milkiilaheeda Roman Abramovich uu yahay nin u dhashay dalkaasi Ruushka. Waxaana xukuumadda Ingiriisku ay ku eedeysay in ninkani ciyaaqaad ee dhow uu la leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin, maadaama uu ka ganacsado saliidda. Waxaana in dhowaalaha la dhaleecinayay tallaabooyinka ay qaadayaan ee wadamada Yurub iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaasi oo ay ku beegsanayaan goobo iyo sidoo kale ee meelo aan laga ogoleyn in siyaasadda lagu farageliyo oo ay ka mid yihiin sportska. Hase ahaatee, waxaa iska cad in Yurub iyo Mareykan ay wacdahay oo keliya in meel uun dhaqaale qof Ruush uu ka soo galo, taasina ay kugu filan tahay in lagu beegsado. Haddii aad rabto xiriir lahaw ee sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka ama hala lahaanin, tallaabooyinku waa ay ku saameyn doonaan dadka la bartilmaameedsanayo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah ganacsatada kuwooda ka ganacsada ee shidaalka iyo saliidda. Hase ahaatee, waxaa jira ganacsato dhowr ah oo aan la beegsan. Ganacsatadaasi waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Nikolai Brosovic, kaasi oo dhaqaale ballaaran ku leh Mareykanka. Waxaana in dhowaalaha uu ka dhawaajiyey in ciidamada dalka Ruushka aysan ku qanacsanayn tallaabooyinka iyo amrada ka soo baxaya aqalka Kremlinka. Waxa uu tilmaamay in $1 million uu siin doono qofkii dila madaxweynaha ee dalkaasi Ruushka ee Vladimir Putin ama soo xira. Tallaabadaasi waxaa cambaareeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, waxayna ninkaasi ku tilmaameen inuu yahay nin ee khayan wadan ah, dalkiisana khiyaanay ee gacan saarna la leh ee dalkaasi Mareykanka iyo saraakiisha ugu sarsareysa. Gaashaanbuurta NATO waxa ay diyaaradaha F-35 ay geenaysaa dalka Estonia la yiraahdo ee xadka la leh dalkaasi Ruushka, waxaana diyaaradahaasi laga leeyahay dalka Britain oo ku xoojinaya jihada bariga ee gaashaanbuurta ee xadka ay kala leedahay dalkaasi Ruushka, si loogu diyaar garoobo in Ruushku uu dagaalka ballaarin karayo kolka uu Ukraine ka faraxasho.